السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي بانا له الضوم إلهي بانو نهي إلهي بانا لو نقنايا halkan waxaan runtii tacsi tiiraanyi iyo muruga xambaarsan aan runtii uga dirayaa dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanna reerkii uu ka tegay walaalkeen marxuum injineer Yarisow. ilaahay waxaan ka baryayaa jannadiisa fasiixa ah waasica ah ilaahay ha ka waraabiyo jannadii Allah geeyo. injineer Yarisow nin qaali ummadda Soomaaliyeed ku wada ah quluub dad badan oo wanaagsan qalbigooda runtii degan ayuu ahaaye ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay u naxariisto jannadiisii uu ilaahay ka waraabiyo dembigiisa inuu dhaafo intii uu ka tegay iyo eheladiisii ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan Allah ka siiyo awlaadiisii muslimiinta oo dhan waalid iyo walaal inuu ilaahay uga yeelo dalkii uu ka tegayna ilaahay isaga bedelkiisa wanaagsan oo khayr leh ilaahay hay noogu bedelo. walaalayaal ka sheekayn maayo wax qabadkiisii sharaf iyo qiimi waxa ugu filan runtii injineer Yarisow Allah u naxariistay waxa ugu filan inta ka sheekaynaysa iyo inta wanaagiisa runtii ka sheekaynaysa iyo inta qalbi mu'min ee ka naxay runtii geeridiisa. waxaanu ku rajoonayn ilaahay ka baryeynay si nabada inuu ilaahay noogu soo celiyo laakiin ilaahay baa naga jecel runtii ilaahay baa qaatay injineerka ilaah jecel oo annaga nooga wanaagsan iyo daartan ka wanaagsan ayaa runtii ilaahay u qaaday. ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ugu bedelo daartan daar ka khayr badan, ehel ka khayr badan, xaaskiisa xaasas ka khayr badan, awlaad ka khayr badan, awlaadiisa noloshiisa ka khayr badan inuu ilaahay ugu bedelo intii uu ka tagayna samir iyo iimaan inuu ka siiyo ayaan ilaahay uga baryayaa. laakiin haddii aan isweydiino yaa dilay injineer Yarisow, yaa dilay waa kuwa jannada ku raadsaday yaa injineerka. ilaahay baa idinku dhaarshiye Soomaalay bal caqligaas ilaahay baa idinku dhaariye eega nin dhan oo qiimi badan oo ummad dhan mas'uul ka ah hawlo runtii culculus hayay yaa iyo dadkii la shaqaynayay yaa si aan aabayeel lahayn qofka intuu u dhex galo qarxiya oo dhiiggii banaysta iyo qofkii fududeeyay ee soo daayay illimada ka soo daayay iyo kuwii kaamirooyinka damiyey iyo cid walba oo markii balaayadan musiibadan la maleegayay raalli ka ahayd goobjoog ahayd yaa iyo intii isku xidhay bahasha ee qarxisay isku duuduubo waa group mufsidiin ah ilaahayna wuu arkaaye yaa way isku dembi qofka inta dhimatay gabadhaa dhimatay ee la sheegayo haddayba run tahay iyo kaa nool ee dhuudhuumanaya ee fasaxay ama sarkaal ha ahaada ama madax ha ahaada ama MB ha ahaadee ee lugta ku lahaa gaarigii lagu qaaday kii shidaalka ku shubay kii sii tabantaabiyey kii ducada ka sii dabadiray idaylkood way isku dembi aakhirana waa dembiilayaal. dhiigaga waxaad ogaataan haddaad maqlaysaan mufsidiin mujrimiin yahay haddaad maqlaysaan dadka dhiigga walaalkeen iyo walaalaheen oo dhan maalin walba daadinaya hore u daadiyey haddana weli aanan ka dharginow waxaad ogaataan dhiiggaas inaanu hadur ahayn inaanu bilaash ahayn dhiiggaa in ilaahay yaa agtii xisaabta inuu ku jiro. إلهينا ليه ونضع الموازين القسط ليوم القيامة. دلا أو بتصدى ديقة قرى أو عبا درق ميسان إلهي إذن ما درجيه يا جننا حرام بي إذن كتها انت ديق مسلين حق دركو دادين إيساني وحاد أوغاتان
waxaad ogaataan maalinka qiyaame idinku horta waad dhimanaysaan imika sidaad walaalihiina u disheen waqtigoodii unbay qaateen idinkunbaa dembiga maaragtaay idinkugu dembi badinayay ajirkiina unbaa ilaahay idinkaga qaadayay ashiqaa dhur darsaday ayaan daran baad tihiine waxaad ogaataan in qadarkoodii iyo cimrigoodii marnaba inaanay dhaafeen waxay ku dhinteenna waa ajal musamman ajal ilaahay magacaabay soo ma garan laakiin waxaad ogaataan ayaan daradiina idinku waad dhimanaysaan idinkoo dhiigag xambaarsan mar allaaliyo markaad gashaan oo aad dhimataan waxaad ku bishaaraysataan marka laysa soo saarayo qiyaamaha inaydan keligin soo baxaynin كلجن إن إذا سوبحين إنكم بشاريستا حبيب كان إنه شيء صلى الله عليه وسلم وحائد لا صباحيا إذنكو بقلالكي كمنانكي أدشين صدن سنة أدليسين خذلمجي إجردردي يوحي قرن كأها فسهات كأها أدادينيسين dadkoodii iyagoo idinku dhegan oo faraqa idin haystaad soo baxaysaan allah iyagoo dhiiggii halbowlayaashu qubanayaan ayaad soo baxaysaan xageed u cararaysaan xageed u berigaas maalinkaas qori ma haysataan qori ma jiro qabiil idin difaacaya ma jiro oday dhaqameed inkaar qaba oo qabiil idinku difaacaya ma laha maalinkaa isaga qabyaalad waa dhamaatay adduunkanay ku egtahay qabyaalad qurunka qabyaalad adduunkay ku egtahay maalinka qiyaamaha waxaa soo baxaya idinkoo farqaha laydinku dhegan yahay dadkii aad dilayseen sanooyin ee aad ku jannat raadsanayseen ilaahay janno idinma geeye oo dhiiggii halkaa iyo halbowluhu qubanayo ayaad soo baxaysa mar allaala markay soo baxaan xag allay idiin riixayaan إلهي بالذين جينيا ميزان عادل نبي آدم إلا عليه السلام إلا كي يقدم به أيات جو هل كاسا وحيدها يان دادكي مظلومين تاها مقتولين تاها قرد الرد اللي قد لي وحي إذن دهيان إلهو بالويدي داد كان بالويدية وحي نقد لين محاد شيء دونتان محاد كدشين انجنير يريسو محاد كدشين دولال بو علينا يي dad مظلومين ayuu u gargaarayay dad zaalimiin ayuu u gargaarayay oo gacantooda qabanayay oo dulmiga ka celinayay dhulal badan oo la dhacay buu celinayay ma harsanaynin wallahi inaanu jiif aqoonin mahar iyo habeen wuu taagnaa shirarkaas uu qabanayay bal ninka maxaad ku disheen ninka iyo walaalihi iyo walaalaha kale waxaad ku disheen oo aad horeyna ugu disheen waxa waaye hadur ma aha hadaanu jirin dawlad iyo mas'uuliyiin kale iyo maxaakim idin soo qabat intay idin baadho idinka awood badan oo idin keenta xaq idin ka gudda waxaad ogaataan ilaah ka awood badan maxkamadaha idinkana idinka awood badan inuu idin sugayo inuu ilaah weyne idin sugayo caadil idin sugayo maxkamadiina inay idin sugayso taa ku bishaaraysta ku seexda idaylkiin dhiig cabaatihiin waa ka halkan waxa darad liiga sheekaynay nin 80 meelaha jira subaxii salaada waagu markuu bariyo ayuu cararayaa ma joogi karo waa dhul qabow halka Nairobi waxa way subaxii buu ka lahayaa xaguu u cararayaa halka xoolaha lagu qalo aadaya muxuu ka doonayaa dhiig buu rabaa inuu soo cabo dhiig buu rabaa lacag buu bixinayaa dhiigii xoolaha iyagoo kulul dhiigii xoolaha kulul buu cabayaa inta finjaan loogu shubo maxaad u cabaysaa baa la yiri wuxuu yiri waan karkarayaa waa kululahay ma joogi kari ma seexan kari ilaa aan dhiig cabo akhi ninkan taariikhdiisa markii la wareystay wuxuu ahaa dadka isbaarada xamar dhigan jiray weeyaan 30 sano isbaaro u taalay markaad xukuumadihii yimaadeen isbaarooyinkii la qaaday dadkii maaragtay qof walba buulkiisi uu galay odaga 8 jir ahaa waxaan sadii uu isaga soo tagay laakiin dhiigii uu gali jiray dadkii uu dili jiray akhiiran markii uu dhiigii Soomaalida uu marsaday
dhiiggii soomaali oo dhan markuu soo cabbay oo hadda meel uu ka helo dhiig soomaali uu waayey dhiiggii xooluhu cabbaaya imika laa ilaaha ila allah yah wajazaa'u sayi'atun mithluha saas weeyaan xumida abaalkeedu waa xumaan baad samaynaysaan dad muslimiin aad argagixinaysaan dad muslimiin baad dhiiggoodii daadinaysaan oo aad nafsafkoodii goynaysaan ilaahi idin diiday yaa ee jannooyinka lahaa ayaad jannooyin haddana ugu raadsanaysaan waa kaafi kala dheer ilaahay ha idin barakeeyo kowdhaa allah idin soo hanuuniyo yaa laakiin waxaad ogaataan dhiigga injineer yariisow inaanu hadur ahayn oo aanu baaba'aynin qiyaamaha inuu isagana idinkaga horeeyo idinkuna aad ka daba tegi doontaan waxa aan la hadlayo waa inta nool ee balaayada maleegtay oo maantana la taagan walaalo kale inay balaayo u maleegaan oo ay qarxiyaan dadka aanan seexan karin ilaa qayliyeedho ilaa ummad la laayo ilaa guryo la burburiyo ilaa balaayo dhacdo yaa balaayo ku seexdoon ibliis ahayn ilaahay waxaan ka baryayaa mar labaad 1,000 jeer injineerka marxuumka allah u naxariisto dadkii dhawaa ee ehelka ahaa iyo awlaadiisina ilaahay waxaan ka baryaa uu ka tagay samir iimaan allah ka siiyo isagana dambigiisa allah dhaafo dalkii uu ka tagayna ilaahay waxaan ka baryayaa qof isagoo ama ka khayr badan inuu ilaahay noo keeno aad iyo aad ayaan idin salaamayaa waxaan halkan walaalayaal waxaan rabaa oo kale fursadan qaaliga ah in aan uga faa'iideysto in aan hambaliyo inaan diraan doonayaa oo aan u diro weliba madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talaabadii geesinimada ahayd ee uu runtii hormoodka uu ka ahaa ee uu u horseeday in badan oo siyaasiyiin ah oo runtii wata baasaboorro ajnabi ah jaali madaxweyne haddaad maqlaysid waxaan ku leeyahay ilaahay ha kuu barakeeyo talaabada aad qaaday wadani dhab ah ayaa tahay runtii waxaan akhriyay comments fara badan oo wasaaradda warfaafinta ama arrimaha dibadda ahayd bayaanka markay soo saartay ayaan waxaan arkay Cabdinuur uu ku saxiixnaa ayaa waxaan arkay comments-ka aan akhriyay 95% runtii way la dhacsanaayeen aad iyo aad baynu kuugu mahad celinayeen shan nakid madax adag mufsidiin oo iska jiran oo siyaasado ka wataay waxaanu ka wataay intaasna dhig jalaq hawsiinin waxa waaye laxmadow reer walba laxmadow baa joogta ayaa ku jirta la yiraahdaa there's a black sheep in every family marka talaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan baad qaaday talaabo runtii geesinimo leh oo dhiiri gelinaysa in badan ayaad qaaday runtii oo siyaasiyiin ah waxaan halkan uga baaqayaa dadka kale ee siyaasiyiinta ee uu weliba ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha runtii aan aadka u jecelnahay wiilka dhalinta yar xasan khayre ra'iisul wasaare xasan khayre inuu ku xijiyo isagana kulli qorshaha waa ugu jirtaa sidaan filayo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda haddii uu wato baasaboor in badan dadku waa diaspora inay talaabadaas idinkugu jirto waa qorshaas inay idinkugu jirto talada waa filaya marka in aad noqotaan wadaniyiin dhab ah in badan dadku waxay idin mucaaradayaan oo ay idinka urinayaan in aydan ahayn Soomaali oo aad tihiin ajaanib in badan baa sidaa ku sheekaysta runtii oo ay la leeyahay maxaa wadanka ka galay wax walbay sameynayaan hadday qabta hadday dhacdana diyaaradooda waa u taalaa dalkoodii bay aadayaan yacni dadka Soomaalida in badan waxay idinka xigsanayaan dalka aad madaxda u tihiin waxaana sababay waa baasaboorka ajnabiga marka Allah idin barakeeyo siyaasiyiin baa tihiin culimo maahidiin culimadoo kale waa international way annagoo kale waa iska wadan karnaa baasaboor ajnabi ah maxaa wacay dacwadeena u baahan in aan ducaa bila xuduud aan noqono oo wadan walba aanu tagno waraaq walbo noo fududeynaysa in aan caalamka ku wareegna annaga waa u baahannahay laakiin idinka uma baahnidin
dadka dhakhaatiirtoo kale siyaasiyiin ma aha waa u baahan yihiin dhakhaatiir bilaa xuduud in la helo oo meel walba ay waddan walba tagaysa ardaydoo kale haa waa u baahan yihiin meel walba ay tagayaan oo jaamacadii wax ka soo baranayaan idinka laakiin waxaad tihiin siyaasiyiintana waxay ku siyaasadaysan yihiin oo waddanka ay u adeegayaan iyo qaranka ay ilaalinayaan marka qaranka inaad wadataan astaantiisii iyo baasaboorkiisii waa runtii aad baan ugu faraxsannahay aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya jaale madaxweyne talaabada geesinimada leh aad qaadatay waxaan ka codsanaya adiga iyo inta taladu ay ka go'do in doorasho uusan gelin dastuurkana lagu daro nin aan Soomaali dhaba ahayn in aanu siyaasadda u istaagi karin aanu madax sare noqon karin dadka waxaa la rabaa in kalsooni ay idinka helaan inay kalsooni idinka helaan ayaa runtii loo baahan yahay nin Soomaali dhab ah ayaanu u baahannahay in maaragtay madaxu noo noqdo Allah ku barakeeyo jaal madaxweyne baasaboorkaaga Soomaaliga ah nin wadani ayaa tahay adoo wadani ahaabaad haddana wadannimadaadii sii muujisay aad baanu ku jecelahay aad baanu ku jecelnahay ilaahay waxaan ka baryayaa dadka dhagarwadayaasha ilaahay khatartooda ka ilaaliyo adigana dhaarihii iyo ballamihii aad qaaday aad baan ugu farxay runtii in badan waad fulisay in aad maaragtay ballamahaas aad si dhaba adiga aad uga soo baxdid oo waliba aad dejisid oo ugu horeeyo in aad dhistid ciidamo military ah in aad amniga say u soo celiyaan ciidamada dhisitaankooda in aad xoojisid shay aad iyo aad runtii muhiim u ah wadan aan ciidan lahayn runtii wadan ma aha amnigiisana ma sugmayo marka in aad ciidamada ku dadaashaan sidaan u heli lahayn ugu yaraan 50,000 oo askari iyo in ka badanba sidaan u heli lahayn dhalinyaradu waa diyaar inay ciidamo noqdaan iyagoo jaamacada ka soo baxay iyagoo dugsiga sare ka soo baxay qofba iyo heerkii waa u diyaar inay wadankooda u adeegaan inay dhalinyarada diyaar tahayna waxaan ku gartay runtii kumanaankii kun ee soo baxay maalinkii hoolkii Sahal iyo Stadium Konis in badan oo aan la sheekaystay ilaa iimaanta oo aan wada sheekaysana qalbigoodu waa nadiif cafiskiina way qaateen annagana waa idin soo ducaynaynaa dhalinyaradaas qalbiga wanaagsan waa in wadanka looga faa'iideeyo waa in aan runtii aad iyo aad bay maaragtay qarankooda iyo dawladooda ay ugu kalsoon yihiin dadkaas niyadooda ayaan la jibinin dhalinyaradaas niyadooda ayaan la jibinin ha laga faa'iideysto xoogooda muruqooda caqligooda cilmigooda hantidooda wax walba jiritaankooda dhalinyaradaas ha laga faa'iideysto waxaan ilaahay ka baryayaa dadka siyaasadda isku haysta ilaahay muxaafidi mucaarad qalbigooda haysu keeno annaga waxaan rabnaa runtii wadan dhisan qaran dhisan sharafteena inay soo noqoto inaan dalkeena u soo noqono wadan ammaan ah wadankan Kenya aan joogno intii wadankeenu burburayay isagu wuu sii dhismayay Ethiopia sidoo kale intuu burburayay intuu wadankeenu burburayay wuu sii dhismayay wadamadii waa naga wada tageen marka ilaahay waxaan ka baryayaa madaxdeena kuwii wadanka dib u soo qaada Allah ka yeelo ka hormariyo wadamada kale ballamihii qaadeen ka soo baxa ilaahay garabkeena ha galo aad baan udeelkan idin jecelnahay muxaafidi mucaarad ganacsatoy dawladdiina hal garab galo dhalinyarada aan shaqada haysanin shaqo abuur ha loo sameeyo waa wiilashiini waa gabdhihiini waa dadkii wadanka uu maaragtaa ku faani lahaa waa dadka cizigeena dhalinyaradan soo celin lahaa shaqo abuur ha la siiyo oo shaqooyin ha loo sameeyo wadooyinka ku dhisay ha laga dhigo kuwa guryaha dhisaya kuwa wax walba wanaago sameynaya aad baad u mahadsantihiin imikana waa la isugayaa aadan idin salaamaya kun iyo kow jeer injineerkeena Allah u naxariisto ee dadka kale dhintay inta dhaawacana Allah u boogadhayo astawdicukum Allah alladhi la tadii'u wadaa'i'uhu assalamu alaykum wa rahmatullah